waa BBC oo idan kala hadlaysa muujadaha gaagaaban ee efmada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. duur wanaagsan akhyaarta hawada naga dhagaysanaysay. waa maalin arbacaha 9-ka Janaayo saacadda afrikada bari waxay haatan tilmaamaysaa 2:00 duhurnimo oo gow ah. qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne Trump iyo mas-uuliyiinta xisbiga dimuqraadiga oo weli isku marila damaca Trump ee ah inuu malaayiin dollar u helo dhismaha gidaarka lagu kala xirayo Maraykanka iyo Mexico. hargeysana waxaa lagu qabtay dawooyin been abuur ah. shirkad keentay dawooyinkan waanu garanaynaa, tallaabo cad waanu ka qaadaynaa. ujeedadeedu ama muhiimadeedu ma ahayn inaanu shirkadaha waxaan keenaya uun aanu kashifno. ujeedadeedu waxay horta shaqada ugu muhiimsan ahay, horta waxaan in ummadda laga badbaadiyo iyagana aanu sharciga u adeegsano. waxaa kale oo aad maqli doontaan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan oo ay isugu soo baxeen 400 qof oo taageeraya madaxweyne Al-Bashir iyo waxyaalaha cajiibka oo aan arko waxaa ka mid ahayd inaan xakameyn weynay tirada dadka ee rabay inay xunaan oo meel kasta kuraastii dhig annagu baalmahan tarjaanis bay ahayd aan la heli karin oo siiba hoteelada cuntadu. waa saameynta doorashadii Puntland ay ku yeelatay nolosha magaalada Garoowe. qodobada iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Axmed Badar. anigu xasan Cali Geela ayaan halkan idinkala socosiin doona hadduu eebaha uga daliidmo, balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka waxaa diyaar u ah Ciise Xaaji Cabdulle. mahadsaned xasan. madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ugu baaqay xildhibaanada xisbiga dimuqraadiga inay aqbalaan qorshaha uu ku doonayo inuu gidaar kaga dhiso xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. madaxweyne Trump iyo xildhibaanada Kongareska ayaa isku mari waayay codsiga Trump ee in la qoondeeyo in ka badan $6 bilyan si uu ugu maalgeliyo dhisidda derbiga, taasoo horseeday in qayb ka mid ah howlaha dowladda la xiro muddo 18 casho. dhanka kale, afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi ayaa sheegtay in Trump laga doonayo inuu dib u furo howlaha aqalka, balse miisaaniyadda aanan lagu xirin maalgelinta dhisitaanka gidaarka. Australia ayaa sheegaysa in qaramada midoobay ka codsatay inay dib u dejin u sameyso haweeneyda Sacuudiga u dhalatay oo qoyskeeda kasoo baxsatay. raxaaf Maxamed Alqunuun ayaa si ku meel gaara loogu ogolaaday inay gasho dalka Thailand kadib markii maalintii Isniinta ay diiday in la masaafuriyo, waxayna sheegtay in la deli doono haddii ay qoyskeeda dib ugu laabato dalka maadaama ay horey uga baxday diinta Islaamka. wasiir hore oo ka tirsanaan jiray Israel ayaa qirtay inuu basaas u ahaa Iran. Golan Segef oo ahaan jiray wasiirka tamarta Israel bartamihii sagaashamaadka ayaa lagu wadaa in lagu rido xukun 11 sano xariga. Golan Segef ayaa lagu eedeeyay in xog ku saabsan suuqyada tamarta, saldhigyada ammaanka Israel iyo xog ku saabsan saraakiisha sirdoonka uu gudbin jiray dalka Iran. dacwada ogayaasha Israelna waxay sheegeen arrintani ay u tallaabsatay markiina dalka Nigeria tan sanadkii 2012 ilaa sanadkii lasoo dhaafay. ugu dambeyntiina, tareen la rumaysan yahay inuu saaran yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa kasoo dhaqaaqay magaalada Beijing, wuxuuna ku wajahan yahay magaalada Pyongyang. Kim ayaa talaadada gaaray dalka Shiinaha halkaas uu kulan kula lahaa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. waa booqashadii afaraad uu Shiinaha ku tagay, waxaana soo baxaya warar sheegaya inay socdaan qorshayaal kulan ay ku yeelan doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. warkii dunida waa intaas, aan dib idin kugu celiyo Xasan. aad ayuu umahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo nala socodsiinaya warka caalamka. dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay aqalka Kongareska ee dalkaasi inuu aqbalo ku dhawaad $60 bilyan ee dollar ee uu ku doonayo in lagu kharash gareeyo dhismaha gidaar lagu kala xirayo Maraykanka iyo Mexico, balse waxa uu ka gaabiyey inuu ku dhawaaqo xaalad deg deg ah oo fursad u siin lahayd in xoogaa dhaqaalaha uu ka isticmaalo kharashaadka loogu talagalay militariga dalkaasi Maraykanka. Trump ayaa sheegay in muhaajiriinta sharci darada ahi iyo mukhaadaraadka dalkiisa kasoo galaya dhanka Mexico ay ka dhigan yihiin dhibaato ammaan iyo mid baniaadan. My fellow Americans, tonight I am speaking to you because there is a growing... walaalahayga Maraykanka, caawa waan idinla hadlayo. waxaa jira walaac bini'aadanimo isu soo taraya iyo amniga oo gacanta kasii baxaya xadka koonfureed. maalin kasta shaqaalaha ka howlgala xadkaasi waxay la kulmaan kumanaan muhaajiriin ah oo si sharci darro ah kusoo galaya Maraykanka. meel uma hayno dadkaasi, mana jirto qaab aan isla markiiba dalalkooda ugu celin karno. Maraykanka waxa uu si sharaf leh usoo dhaweynayaa malaayiin soo galooti ah oo si sharci
ah dalkana ku imaanaya kuwaasi oo wax ku soo kordhinaya bulshada iyo dalkaba balse Mareykanka waxaa dhibaato weyn ku ah soo galootiga sharci darrada ah ee aan la xadidi karin waxa uu dhibaato ku yahay dakhligeena waxa uu hoos u dhigayaa shaqada iyo mushaaraadkaba dadka ay dhibaatada ugu weyn arrintani ka soo gaaraysana waa dadka madow iyo kuwa hispaanika ah xadkeena koonfureed waxa uu sidoo kale furin u yahay daroogooyin si sharci darro ku soo galaya dalkani oo ay ka mid yihiin heroin iyo cocaine kaas waxa uu ahaa madaxweyne Trump dhanka kale hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee aqalka senatka Chuck Schumer ayaa isla markiiba ka jawaabay hadalkaasi Trump uu ka jeediyey telefishinka waxa uuna sheegay in hakadka ku yimid howlaha dowladda ay ka dhasheen khaladaadka madaxweyne Trump My fellow Americans, we address you tonight for one reason only. Dadkayga Mareykanka ahow waxaan idinkala hadlayaa oo keliya hal arrin madaxweynaha Mareykanka waxa uu ku guuldareystay in lacag uu helo dhisidda derbiga xuduudda Mexico oo ah wax aan loo baahnayn waxa uuna ku guuldareystay inuu ku qanciyo Kongreska Mareykanka iyo shacabka Mareykankaba inay lacagta bixiyaan taasi oo xirtay howlihii dowladda dimuqraadiyadda Mareykanka sidaasi kuma shaqeyso nugulamana xukumi karo caro American democracy doesn't work that way. We don't govern by temper tantrum. Robin Kelly oo iyana ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ayaa sheegtay inaysan suurtagal ahayn in gidaarka lagu kala xirayo Mareykanka iyo Mexico uu xal u noqdo ee dhibaatada mukhaadaraadka ka imaanaya dhanka dalka Mexico. Waxa ay leeyihiin haddii ay tiknoolojiyad haysan lahaayeen ma xasuusto waxa ay arki lahaayeen sida aad la socotaan gawaarida iyo wax walba oo keena daroogada derbiga haddii la dhiso waa ay ka boodi karaan kor iyo hoos ayay ka mari karaan marka derbigu ma joojin karo tan kale haddii Mareykanka aysan ku sugnayn dad badan oo daroogada cunaa markaasi daroogo badan laguma iiba waxaa loo baahan yahay in arrinta daroogada aan xal u helo gudaheena taasi waxa ay Robin Kelly oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga u hagaag in wararka soomaalida haddii aan u galana magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta jamhuuriyadda iskeed uga dhawaaqday madaxbanaanida ee Soomaaliland ayaa gacanta ku dhigay kumanaan xabo oo ah kiniinka nooca capsule-ka loo yaqaan oo gudihiisa wax dawo ah aysan ku jirin dawadan oo lagu qabtay madaarka magaalada Hargeysa ayaa ku cabeysnaa baca loogu talagalay ilaa iyo haatana lama sheegin ujeedada kiniinkan tirada badan loo keenay halkaasi arrimahaasi ayaanu ka wareysanay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada alaabooyinka kala duwan ee Soomaaliland Muuse Xasan Yuusuf waxa uuna u waramay wariye Cabdulaahi Jaamac ugu horreyntii weydiiyey halka inta badan dawooyinka ay ka soo galaan Soomaaliland dawooyinku waxay ka soo galaan badankii dekedda Barbara dawooyin yaryar oo guraan guro oo badan oo iyagu muxuu ahaa marka la isku geeyo dailygii muxuu ahaa socda waxay ka yimaadaan madaarka Igaal International Airport dawadani halkaasi ka timid dee shirkado badan ayaa caalamka keena oo dawooyinka keena marka dawadani halkaasi ka timid laakiin guddoomiye shirkadii keentay maad garanaysaan oo maxaad warbaahinta uga sheegweyday markii aad qabateen si dadku ugu ogaadaan shirkadii keentay waxay ugu jeeday iyo loo ogaaday maxay u kantay capsule-kan aad markii aad kala furteen aad uga tagtay yaraa waxba gudihiisa ku jirin mas-uuliyadda ugu horeysay horta naga saarin waxa weeye caafimaadka ama caafimaad darrada bulshada Soomaaliland annagoo taa kamaa ka duulaynaa baan horta shaqadan aan u qaban talabaad waxa weeye shirkadaha keena dawooyinka isku mid maaha waxa jira urur leh diwa oo runaanti si fiican ula shaqeeya shirkadan keentay ururka kama mid ahayn arintii dhaweydna muxuu ahaa ee saameynba ku yeelatay eelaamintii shirkadaha oo dhan shirkada laakiin keentay dawooyinkan waanu garanaynaa tallaabaad waanu ka qaadaynaa ujeedadeedu ama muhiimadeedu ma ahayn inaanu shirkadaha waxaan keenaya uun aanu kashifno ujeedadeedu waxay horta shaqada ugu muhiimsan ee ahayd horta waxaan in umadda laga badbaadiyo iyagana aanu sharciga u adeegsano taas marka hadda waxay saameynaysaa qofkii bini'aadamka ama ganacsigii isaga laftigiisu inuu noqdo cashar oo waxaan maadaama oo wax la sixi karaa ay tahay ama khalad dhacay ay tahay inuu khaladka ay saxan xaq bay u leeyihiin iyaguna marka anagu waxaanu badbaadinaynaa bulshada iyo caafimaadkeeda kow markaa shirkadii haddaad garanaysaan ma weydiisan ujeedada uu keenay kinikan waanu wadnaa arrinta baaristeedu waanu wadnaa waanu weydiinay madaxdoodii baanu la kulanay arrintaa ma jecli inaan halka ihaahdo laakiin kolley muhiimad waxa weeyaan un annaga muhiimna waa ayadoo aanu usoo dhiganay media inaanu bulshada tusno waxaan iyo wax ka dareenaba suuqa way jiraan inay iyagu feejignaadaan waxaanu dhawaan bilaabaynaa inaanu u sameyno registration ama diiwaangelin muxuu ahaa shirkadaha keena
agabka ama dawooyinka ha noqdaan ama raashinka ha noqdaan oo iyagii dabeed aanu xog ka hayno warbixin ka hayno shahaado si bulshadu ay u ogaadaan farmiisigan aad soo gelisid shahaado ma ka haystaan quality control oo ma la baara gudoomadoogeed inay ka horreysaa malaynaya ayaa shirkad baa waqti dhexda ahayd keentay shidaal aan wanaagsanayn waddanka khasaare badan bay gaarsiisay bulshada dadka ganacsatada ah waxaa la leeyahay meelo badan bay wax kasoo geliya waddanka waxaa laga yaaba iska macaashtoon badankooda dadkana kama fiirsanayaan waxyaabaha keenayaan marka haddii iyagu aanay dadka unaxarisanayn matalan kasoo qaad oo ay ganacsi macaashtoona ku jiraan dadka qaarkii idinkuna aad u xil qarisaan isays u qabanaysaan annagu inaanu cid u xil qarinno amaanu ganacsi badbaadinno ujeedadeeda ama muhiimadeeda koowaad maaha waa ta labaad taayada kuta koowaad waxa weeye inaanu bulshada ama ummadda ka badbaadinno wixii waxyeelaya ama waxaan laga iibiyey ee muxuu aha fake ah ama khaldan taa markaanu ka gudubno shirkadii iyo ganacsigii inaanu la shaqayno oo waxaan ay hagaajiyaan ayaanu muhiimadda ugu horreysa saarayna taas haddii markaa ay u cuntami weydo oo ay caadaystaan oo wixii ay soo noqnoqdaan annagoo mar walba adeegsanayna xeerka iyo sharciga iyo awoodda aanu leenahay ee dastuurku na siiyey markaasay imanaysaa muxuu aha waxaa la leeyahdo name and shame in la magacaabo oo dabadeedna muxuu aha la fadeexdayo gudoomiye arrintan meed kala xidhiidhay markaa wasaaradda caafimaadka oo kale oo in dawooyinkaa qabateenoo dee iyaga laftigoodu bal khubradoodii ay soo diraan wixii loogu jeeday dawooyinkan wasaaradda caafimaadka xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya dabcan waxaanu nahay muxuu ahaa laba institution oo ka wada shaqeynaya arrintan laba hay-adood ayaanu nahay arrintan markaa waa baaris aanu anagu ku jirno lana wadaagayno warbixinta iyo muxuu wada tashiga wasaaradda caafimaadka marka xilligeeda la gaaro hadii laa kale kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada alaabooyinka ee somaliland muuse xasan yuusuf waxa uu warrameeyey wariya cabdulaahi jaamac dhegeystayaal ayaa qodobkaasi ra'yigooda dhanka facebook kaga soo dhigtay waxaa kamid ah salmaan mahad faarax waxa uu jooga burtinle wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa laamaha ammaanka ee magaalada hargeysa ee soo qabtay dawada been abuurka ah inta aysan shacabka dhib gaarsiin waana bogaadina ayuu yidhi tayib maxamed caydiid waxa uu jooga hargeysa waxa uu leeyahay dawooyinka been abuurka ee hargeysa lagu qabtay waa arrin muujinaysa khatarta caafimaad ee bulshadu ku sugan tahay waxaana hobaalah buu yidhi in ay jiraan dawooyin iyo raashin dhacay amase feeg ah oo maalin kasta lacag laga siiyo dadka shacabka ah aad ay u mahadsan yihin dhegeystaan iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanaya halkaad nalaga socotaan waa lantaf soomaaliga ee b b c da dhegeysa b b c soomaali mobailkaaga raadiyaha iyo onlineka b b c somali com wahagaag warar kale oo soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda hase yeeshee dhanka iyo dalka suudaan boqolaal qof oo dhigaya dibadbaxyo lagu taageeraya madaxweynaha dalka suudaan cumar xasan albashiir ayaa isugu soo baxay magaalada khartuum ee caasimada dalkaasi madaxweyne albashiir ayaa wajahaya cadaadisa inuu xilka isaga dego xisbiga hay-atalada dalkaasi suudaan ayaa soo abaabulay dibadbaxyada lagu taageerayo madaxweyne bashiir ee maanta ka dhacay magaalada khartuum kadib toddobaadyo ay dalkaasi ka jireen dibadbaxyo ka dhan ah dowladda kuwaasi oo ay ku nafooyeen ugu yaraan 10 qof wararka arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha b b c da ferdinand omondi waa kan mucaawiye maxamed biraale oo soo jeedinaya telefishinka dowladda suudaan ayaa baahiyey sawirro muujinaya dibadbaxyada lagu taageeraya madaxweynaha suudaan cumar albashiir kaasoo ka dhacay fagaaraha green square oo ku yaala magaalada caasimada ee khartuum oo ay ka qayb galeen boqolaal qof dadka bannaanbaxa dhigayay waxay luleeyeen calanka dowladda suudaan iyagoo muujinaya midnimo iyo taageerada ay u hayaan albashiir balse dibadbaxyo kale oo looga soo horjeeda dowladda suudaan ayaa lagu wadaa inay ka dhacaan agagaarka dhismaha baarlamaanka dalkaasi waxayna dadka bannaanbaxa dhigaya warqad heshiis ah ay u gudbin doonaan afyeenka baarlamaanka suudaan oo ay ku codsanayaan inuu sacsiro madaxweyne cumar albashiir madaxweyne albashiir waxaa saaran cadaadis xoogan oo uga imaanaya carada ka dhalatay qiimaha miciishada oo sal dibadbaxyada ayaa waxaa horseeday qiimaha rootiga oo sare u kacay balse hadda waxay u muuqataa in xaaladda isku bedeshay kacdoon shacabka ay waxay u arkaan dhaqaale xumidan dhibaatadii ugu weyneed ee ku habsatay 25 sane ee xukunka hayay albashiir aad ayuu umahadsan yahay wariyaha b b c da mucaawiye maxamed buraale oo soo jeedinaya warbixinta wariyaha b b c da ferdinand omondi wararka soomaalida haddii aan usoo laabano intii lagu guda jiray ololaha doorashadii puntland ee shalay lasoo gabagabeeyey waxaa gudaha magaalada garoowe laga dareemayay ciriir iyo saxmad aad u badan dadka danyarta ah ee sida caadiga ah u raadsanayay nolol maalmeedkooda ayaa dhibsanayay ciriiriga ka jira garoowe balse ganacsatada gaar ahaana kuwa leh hoteelada iyo gaadiidka ayaa aad uga macaashay dadka tirada badan ee in badanba kusii qulqulayay magaaladaasi inkastoo doorashadii ay dhammaatay weli waxaa la dareemayaa raadadkii ay reebtay ama doorashadaasi ay ka tagtay sida uu warbixintan ku eegaya wariye axmed cawil jaamac
halkani waa bartamaha magaalada Garoowe jaam ayaa ka jira ciidamada wadooyinka oo waxa ay kala hagayaan gaadiidka kuwaasi oo soo batay maalmihii doorashada inta aad kaambeen ku socday waddanka dowlad goboleedka Puntland nabadgelyo ayuu ku dhamaaday sidaasaan la ku wanday naawnaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka waxa weeye kaambeygan ku jiray intaasna waa shaqaynayna horena waa u shaqaynayna haddana waa u shaqaynayna habeen iyo maalin waxa ayna ka kala yimaadeen gobollada Puntland maadaaba lagu hayay magaalada Garoowe arrimaha masiiriga oo qusaya Puntland maanta xaaladu sidii hore waa ay ka duwan tahay oo waxaan jirin baabuurtii samaycadu ay ku xirnaan jireen oo amaan jireen musharaxiinta xilka madaxweynaha wardaysa sababtoo ah doorashadii ayaa dhamaatay waxa kale oo aan muuqan dabaaldegyadii dadka Puntland ay muujin jireen markii madaxweynaha la doorto doorashadu intii socotay waxaa magaalada soo buuxdhaafshay dad kala duwan oo dalka iyo dibadda ka yimi hoteeladii markii ay buuxsameen dadka imaanaya Garoowe waxa ay degeen xaafadaha Yunus Maxamed Waabari waxa uu ka mid yahay qulba joogta dalka Mareykanka ka yimi aan ka yimid Mareykanka gobolka Ohio ayaa maxaad u tahay waxaan u yimid doorashada magaalada isbeddel weyn baa ku dhacay saddex sano ugu dambeeyay sanadba waan nimaada sanadkan dadku waa saxab dufiyeen maasha allah nidaamka wuxuu ahaa nidaam dimuqraati ah aad u hufan oo aan la yaabay midaan caadi ahayn buu ahaa taageerayaal isku meel wada joogay markas waxaan ku arkay maqaayado badan baan ku arkay iyo guryo badan oo dood dhexmaray soo soo nabad ku salaysay marka maasha allah dhinac ba ka raacday la tahay taageerayaashaaga dhinac ka raacay laakiin sidoo ma guuleysatay tartanka doorashada way ka midkii nidaamka xisbiyada badan waxaa magaalada Garoowe soo gashay dhaqaale badan Cabdiqaadir Abshir Moose waa maamulaha hotel ku yaala magaalada Garoowe waxa uu sheegay in ay mashquul noqdeen xataa oo ay waayeen meel ay dadka ay kala geeyaan xeelada cajiibka aan arko waxa kamid ahayd inaan xakameyn weynay tirada dadka ee habeen xumaan oo meel kasta kuraasti dhig meel kasta kursi dhig ilaa markii dambe aan ku dhawaanay taasoo tilmaamaysa sida ay doorashadu uga duwanayd doorashooyinka hore oo dadku ay u xiseenayeen aynan ka qurux badnayn qaabka iyo dadku u imaanayaan dad soo xugadanayaan waxa ka mid xafladaha ummadda halka joogta waxaa ka mid ah gruub kasta oo xaflada sameynaya musharaxiintu waa sameynaya xildhibaanadu waa sameynaya odayaasha dhaqanka waa sameynaya dad kale oo dhalinyaro ah oo yawnad kala taageeraya baa hotel howlasha qabsanaya shirarka marka wax la qiimeyn karo ma ahayn dadku waxaan oran karaa waxay ahayd doorashadii ugu saxmada badnayd ee gobolka yaga idinku oo kala ganacsata tiin maamul ugu lacagta badnayd waa Soomaa dheer Soomaa anagu baanahan oo kala chaanis baahay aan la heli karin oo siiba hoteelada cuntadu way ka duwan yihiin business kale oo waa chaaniskoodii waa waqtigoodii waa saacadoodii codkaasi waxa uu dambeeyay warbixin magaalada Garoowe ku soo diray wariye Axmed Cawil Jaamac halka dhigaysana la socotaan waa Land of Somaliga BBC-da bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saameynta ay leeyihiin. bbcsomali.com waxa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, wareysiyo, warbixino iyo macluumaad aqoon kororsi ah. Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi, si fudud abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka. bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. bbcsomali.com markasta iyo meel kasta. Waa hagaaga wararkii ciyaarahana waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa sheegaysa in garoonkeeda cusub uusan diyaar noqonayn ilaa iyo inta laga gaarayo bisha Maarso. Kooxdani ayaa horeen u qorsheynaysay in garoonkaas ay dhawaan uu howlgali doono balse shirkadii qandaraaska lagu siiyay dhismaha garoonkaasi ayaa ku wargelisay in garoonka uusan diyaar ahayn. Dhanka kale ciyaaryahanka ka tirsan kooxda Tottenham ee Moussa Dembele ayaa qarka u saaran in uu qandaraas 12 milyan oo gini uu ku kacayo oo la siixdo kooxda Shiinaha laga leeyahay ee Beijing Guan. Ciyaaryahankan oo dhashay dalka Belgium ayaa ah 32 sano jir. Waa hagaag dhegaystayaal haatan ku soo dhawaada baafintii. Baafinta waxaa si wada jira studiyaha BBC ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Samira Cabdullaahi Jaamac. Mahadsanid Caasha, baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Mahdi Cabdiwahaab Ibrahim oo jooga
xerada qaxootiga ee awbare waxa uu baafinayaa faadumo cabdiwahaab ibraahim waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan dalkani kenya sanadii 2007 haddaba haddii ayna maqlayso faadumo cabdiwahaab ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo mahdi cabdiwahaab ibraahim iyadoo xiwara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee awbare xakiimo aadan geeddi oo joogta xerada qaxootiga ee dhadhaab waxay baafinaysaa leele sheekh axmed waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan dalka sweden 2015 haddaba haddii ayna maqlayso leele sheekh axmed amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo xakiimo aadan iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee dhadhaab ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 254-7-6-7-7-4 cabdisalaam maxamed haashim oo jooga dalka ethoobiya waxa uu baafinayaa ilyaas saalax cali iyo muxiidiin saalax cali waxa ugu wardambaysay iyagoo ku sugan dalka ingiriiska sanadii 1985 haddaba haddii ayna maqlayaan ilyaas saalax cali iyo muxiidiin saalax cali amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo cabdisalaam maxamed haashim iyadoo xiwara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcas ee ku leedahay ethoobiya cali cabdirashiid cabdiraxmaan oo jooga xerada qaxootiga ee dhadhaab waxa uu baafinayaa cabdirashiid cabdiraxmaan dhakhtar waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan dalka ethoobiya 1998 haddaba haddii uuna maqlayo cabdirashiid cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo cali cabdirashiid cabdiraxmaan iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee dhadhaab ama taleefanka lambarkiisu yahay 254-7-8-4-6-2 luule cabdalla maxamed oo joogta xerada qaxootiga ee awbare waxa ay baafinaysaa faadumo cabdalla maxamed waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan dalka imaaraadka sanadii 1991 haddaba haddii ayna maqlayso faadima cabdalla maxamed amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaar cabdalla maxamed iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee awbare amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251-386-6656 faadumo xuseen xasan oo joogto xerada qaxootiga ee dhadhaab waxay baafinaysaa daa'uud ciise xaydar waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan dalka sweden 1991 haddaba haddii uuna maqlayo daa'uud ciise amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo faadumo xuseen xasan iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee dhadhaab ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 254-7-7-9-6-4 ruqiye cabduqaadir xasan oo joogta xerada qaxootiga ee awbare waxa ay baafinaysaa ismaaciil cabduqaadir xasan waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan dalka maraykanka sanadii 1999 haddaba haddii uuna maqlayo ismaaciil cabduqaadir xasan amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo ruqiye cabduqaadir xasan iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee awbare amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251-3-2-8-7-3 cabdi liibaan guure oo joogo xerada qaxootiga ee dhadhaab waxa uu baafinayaa najmo cabdi liibaan waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan kenya 1991 haddaba haddii ayna maqlayso najmo cabdi amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo cabdi liibaan iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee dhadhaab ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 254-7-7-8-7-7 nimco cali dhimbil oo joogta xerada qaxootiga ee awbare waxa ay baafinaysaa yuusuf maxamed xuseen waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan magaalada muqdisho sanadii 2007 haddaba haddii uuna maqlayo yuusuf maxamed xuseen amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo nimco cali dhimbil iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee awbare amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252-6-5-4-4-4 cabdirasaaq yuusuf oo jooga xerada qaxootiga ee dhadhaab waxa uu baafinayaa cabdi yuusuf jaamac waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan dalka kanada 2010 haddaba haddii uuna maqlayo cabdi yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo cabdirasaaq yuusuf iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee dhadhaab axmed maxamed cabdi oo jooga xerada qaxootiga uu baafinayaa sacdiye maxamed cabdi waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan dalka sacuudiga sanadii 2007 haddaba haddii ayna maqlaysa
علي محمد عبدي أما ضي جرت عيد جيران يسافا لورك هذا الجارسية أحمد محمد عبدي يدو حوار لوسي مرينكرو حافيز كبافين تبيش عاس أي كل هذا حرض خحوتي جي أو بره أما بتليفون كنمبر كيسوي هلا بشان هالسجال لا بوإبر سجال سدح شان سجال أفرس دي إبراهيم ديري خير وجوه حرض خحوتي جد أبوح وبافين يادت ككلا فردوسو عبد الله ديري آمنة عبد الله ديري علي عبد الله ديري يو عبادة عثمان باير وحوار دم بيسايقو كسو غندل كيتو بيكون سغال بقر سغاشن يسد حدي حد بحدي ان مخليهان ما بيجر تعد قراني سفد لمركو ده هلا قارسيو إبراهيم ديري ايضا وحوار لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبيش عسي كل هذا هاي حرد قحوتي جي ردام كوسي ساق ديل دوك او جوكتا حرد قحوتي جي او بروحاي بافين ايسا حسين عثمان إدر وحاول دم بيسيسو وقصوا المقدشو صردي لبدو كوني لحدي هذا بها ديونا مخلي حسين عثمان إدر أما بأيجر تعيد قراني سفل ومركيسي هالا قارسيو كوسا إساق ديل دوب إيضو وحي ورا لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عاسي وكل يدهاي حالا دقو حوتيقيا أو بره أما بتليفون كنمبر كيسو يهلا بشان هالا سقال سدح لبو شان إبر سديت الدوبو هالا سدح أبوكر علي محمد أو جوغة مقالدة النيروبي وحاو بافنا يادد ككلاة هودن حسين محمد إيو هاند حسين محمد وحاو وردن بيسايقو كسوغان إسلا مقالدة النيروبي حد بحدينا مخليانا ما بيجر تعد قراني سفد لوركو ده هلق قارسيو أبوكر علي محمد إيضو بحوارا لو سيمرين كرو حافيس كباب انت بشعس أي كل هذا هاي مقالدة النيروبي زينب عبد الله أحمد أوجوك تحرد قحوتيقي أو بروحا يبافين إسادد ككلاة نور عثمان فارح إيو عبد الفتاح نور عثمان وحاو وردن بيسايقو كسوغان إسلا حرد قحوتيقي أو بره سنادي لبدو كن سدحي توانكي حدا بهدي اينا مخليان نور عثمان فارح ايا عبد الفتاح نور عثمان اما با ايجر تعيد قران ايسا فالان وركو ده هلا قارسيو سينب عبد الله احمد ايا دو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيز كبافين تبش عاس ايا كل ايد هاي حراد اقو حوتيقيا او بره اما با تليفون كنن بركيسو يهلا بشان هل سقال سدح سقال لابا سديد سدح تدبو افرشن عبد الله عثمان حسن او جوغة شدير وحا او بافين ايا أميمة موسى عبد الوهاب إيو خديجة عثمان حسن وحقور دم بيسايقو كسوغن براول ودي كوني لحدي هذا بحدي أنا مخلي يعني ما بيجر تعد قراني سفضل مركو ده هلا قارسيع عبد الله عثمان حسن أيضا وحورا لوسي مرينكرو حافيز كباف انت بيش عسي كل هذا هاي شدير زينب عبد العزيز محمد وقحوتيقي أو بروحا يبافين إيسا عبد العزيز محمد آذن وحقور دم بيسايقو كسوغن مقدشو سندي لبدو كوني لبدي هذا بحدي أنا مخلي عبد العزيز محمد آذن أما بيجر تعد قراني سفر لموركي سهل لقارسيو زينب عبد العزيز محمد إيضو حوارا لوسي مرينكرو حافيز كباف انت بيش عاس اي كل ايد هاي حرد قحوتيقي او بري اما بتليفون كنمبر كيسوي هالا بشان هال سغال ابر افر لابا افر سدح افر سديد سغال عبد الوهاب ابوكر ميو او جوغة شدير وحاو بافينيا مودي عبد الوهاب ميو ايو جيجا محمد ميو وحاو وردن بيسايقو كسوغن مقدشو ان لغد يكوني لبي طبنكي حدا بحدي انا مخليانا ما بيجر تعد قراني سفر لموركو ده هلا قارسيو عبد الوهاب ابو أيضا وحوارا لوسي مرينكرو حافيز كباف انت بيش عاسي كل هذا هاي شدير فهمو سراد محمد او جوكتا حرادة قحوتيقي اي شدير وحاي بافين اي سادتك كلا قديجو سراد محمد ايوه اويس محمد نور وحاور دن بيسي ايوغو كسوغن حرادة قحوتيقي اي داداب سندي لبادو كنيشنتي حدا با دي اينا مخليان قديجو سراد محمد ايوه اويس محمد نور اما با ايجر تعيد قران اي سفادلا موركو ده لقارسيو فهم سراد محمد ايضا وحوارا لوسي مرينكرو حافيز كباف انت بيش عاس اي كل هذا هاي حرد قحوتيك اي شدير وميما فارح هايبي او جوكتو شدير وحي بافين ايسا سيد عبد عبد الله ايو راحو علي مايو وحاور دن بيسا ايو كسو غندل كالنوروي لبادي يكون يتدبادي حدا بحدي اينا مخلي انا ما بيجر تعد قران ايسا فضل مركو ده هلا قارسيو وميما فارح هايبي ايضا وحي ورا لوسي مرين كرو حافيز كباف انت بيش عاس اي كل هذا هاي شدير اما تليفون كلم بركيسوي هاي لبشان لبليح سدح عفر شان ابر سغال سغال افر تدبو بافين تو قدم بيسنا مانتا وحاي نغس وقارتي نجح علي فارح وجوك تحرد قحوتي جيش الدير وحاي بافين إسا مونا علي فارح وحاو قوردن بيسي يدو كسوغن قريولي سنة دي لبادو كن سدحي تبنكي هدا باه دي اينا مغلي سو مونا علي فارح اما با ايجر تعيد قران ايسا فلا موركيد هلا قارسيو نجح علي فارح يدو وحي ورا لوسي مرينكر حافيز كبافين تبش عس اي كل ايدا هاي حرد قحوتي جيش الدير بافين تنا مانتا وانغينتا أدعي أمسيه سميرة يعاشة وبرنامج كباف تشيدين يي أن أنت أنا هود اسكم عصامين هدي أن يدين دول مرق قد بدأ ورك عالم ك بي بي سي دو دول كرون أن مسؤولين تا جمهورية دا إسك دو قرن واقضي مدح بنانة دا الصومال اللي أنا يقعد تو كل جيكم أنا حبوا كنين نوع كابسول كلو يقان وجوده سان وكتشرين واحد دواء دواء أنا بقى بتين مدار كهرجيسا يا الوعبي بعقل وطلق على إلى يهاتنا لمشيين هلك
لغو وذي أن بقرال قف ودقة يا دبت بحية لغو تاجر يا مدحينها ذلك السودان عمر حسن البشير يا سقوص بحية مقالة خرطوم ذلك هسي أن مدحين البشير يا تطبعي ذي للصوت عفي وجهني يا على سقوص صار حلك أو استجدقو أن وحنا دبت بحية راس كل إنت إلى إياه طبعا قف إذا عدي ظهور لما أو صوص على أحمد بدر أنا وحس على جيلا هالك عزين كلاس عسينا يي وأنا جا أنت عدي أي ورقة يجا دافع وحي كده كتا برت إنترنت كي bbcsomali.com تاني يوشان تقلب نمو هدو إيه بها ودريسو فبي بي سي دو دان له سلا يي نبات جليون